السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحت بان دين رجينا يا 90% ama 90% dumarka adduunka jooga oo dhan arrintan in lagu sameeyo gaari iyo godob ay ka xigaan waa arrin aad u khatar badan xagga haweenka marka la joogo xasaasiya laakiin caafimaadku kama dhigo mid compulsory oo qasaba waliba dhakhaatiirta qoyska marka la eegayo arrintan la sameeyo ma taageeraanba waxa laakiin jirta mid kale inuu iman doono ay dhakhaatiirtu qasab ka dhigaan in la sameeyo arrintani waxa weeyaan gabadha marka la guursanayo oo ninku iska fiiriyo inay bikra tahay oo kadibna baadhis caafimaad la mariyo oo lagu ogaanayo bikranimadeeda dumarku arrinta aad bay uga dhintaan aad bay uga dhiidhiyaan aad baanay uga cadhoodaan ninku marka uu soo bandhigo inuu doono haweeneyda inuu mariyo screeningka ama examinationka uu ku ogaanayo inay tahay mid bikra gabdhaha caalamka jooga oo dhan bay arrintaasi u badan tahay surveygan la sameeyay iyo researchada laga sameeyay arrintan dhammaan dumarku way ka cadhoodaan xataa kuwa is-og inay bikra yihiin way ka cadhoodaan arrintan in la mariyo kuwaan iyagu og inay marka ay ka jabtay hadalkeedaba iska daa kuwaasu xidhiidhkaa way joojinayaanba markuu yidhaahdo gabadh iyadoo bikradii weyday oo og inay bikradii weyday bikradaadaan ogaanayaa welina gabadh ay tahay waa khalaas halkaas xidhiidhkaas ku burburaya laakiin kuwa xataa aan ogeyn weligood aan xumaan samayn si kalena aanay bikradu uga jabin ma yeelaan in la sameeyo baadhitaanka noocan ama shaybaadhkan sababtu maxay tahay sababta dhakhaatiirtu waxay soo qaataan 4 shay inay sababayaan dumarku inay sidan uga dhintaan way saan uga gubtaan haddii ninka guursanaya uu ku yidhaahdo aan baadhistan kugu sameeyo bikrada ayaan ku ogaanayo arrinta kooban dumarku ma oga bikradu waxa ay tahay ama aala ma oga bikradii inay leedahay iyo inaanay lahayn marka maadaama aanay bikradii aqoon badan u haysan aanay ka lahayn taasi waxay ku keentaa inay ku confuse garoobaan oo ay markaa maskaxdoodii ay ku wareerto kadibna inay iska diido shaybaadhka noocaas arrinta labaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa xagga ninkan oo ay uga shakidaan ninku inuu u arko haweeneydan inuu ka shakisan yahay yacni inay wax soo martay ama ay nin wax la soo samaysay ama galmo ay soo samaysay ama iyaduba farteeda ay isticmaashay oo bikrada iska jabisay marka ninku inaanu gabadhan ku qanacsanayn inay tahay gabadh dhowrsoon oo cafiifada oo isilaalisay ee gabadh ama dee galmo soo samaysay ama iyadu wax isgalgelin jirtay inay tahay inuu ninku waxaa ka aaminay bay moodaysaa gabadhu taasina waa ta keenta cadhada iyo inay aad dumarku u cadhoodaan oo aad uga gubtaan way aad ninka xidhiidhkana ay joojiyaan aalaana marka ninku uu soo bandhigo shaybaadhka noocana xidhiidhkaasi ma sii socdo oo labada qof aana isma guursadaan hatta gabadhu haday bikrato 100% ay ogtay inay bikratay isma guursadaan waayo afarta qodob saddex kamid ayaa iyaguna ka hor imanaya hadhowto arrinta saddexaad ninku marka uu soo jeediyo in shaybaadhka noocan oo kala gabadha uu mariyo gabadhu iyaduna waxa ay soo jeedisaa sidee ba adigana lagu ogaanayaa inaad bikratay haddii aniga taydii marka taana inta badan jawaab looma helo oo ninku markuu yiraahdo weliga waxa ma samayn iyana waxa oranaysaa weliga waxa ma samayn markaas halkaas arrintu ay ka kala kacdaa oo waxa iyaduna miiska soo saaraysaa bikradeeda waan ogaanayaa adna taadaysan ku ogaadaa marka halkaana khilaaf baa ka dhasha oo taasina waa takad ugu dambeyn qodobka ugu dambeeyan gabdhuhu bikradooda galma kaliya ma jabiso oo hadaa hadhowto haday ogaato bikradu waxa ay tahay waxay ogaanaysaa bikrada inaanay jabin galma galiye marka waxay ka baqaysaa iyadoo aan galma samaynin inay wax kale bikrada ay ka jabiyeen kadibna hadhowto ninkii markuu ogaado inay u aragto in markaa ninkii inuu galma inay samaysay inuu moodo iyadoo wax kale ay ka jabiyeen markaa afartaas sababood ayaa waxay noqdeen afarta sababood ee dumarku arrintaas ay uga joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.